marka suuq oo dhar lagu kala iibsanayo ay joogtaa miya oo bank loogu maya kala galo? fiiri هذه أنا وأبهن هاي نلاشو إن هي نلاشو مسير سوق قالوا إن وحويان لا لا يسوار يستمر كدار يا مسار ما حكر نلاشو إذا كلا تا استرس يقوى يصاب أو متقنا ما حساس بوه ويبو أنا مسار يو إذا بجيجي هو ها ها مقل كده يعني I don't want مثلا كينا يا دبت فيرة هذا داس في عم كله هذا ويجي سوري جت سنسا داس في عم كله هذا ويجي سوري جت سنسا تاسا كينا سمر كقرن الميلها كلك سو نفسه هذه استجي ما فهمت ما قول هاي الله وحبذا أنا أركع هذا إيه وش هاي كذا محاتري محاتري في ها سازو كل أصوف فريسة حسول برور هذه فيري وحل قربا وصغير فيري ورا هذه في أريان خرطي قدام حسول برور لها حسول نمكم مرخامة يا وحس استعمالها يا جوك مايا لا قرح بضم قرح بضم واي سنة بضم مايا مرقاوي ليه بقى مرقاوي واي استمرك واي ليه بقى تحكو شاية كاتري مايلا تقولنا كبسو اللي في السدطة ايو خاص بيسو لا حلها والله بالله انا كو شاية رقم حا رقم انت بضان مارت قريوه بسو قلي واي meelaha ku baashaala haaskiisa wax la qaban waayo duruufo badan aniga fiiriyo qof oo nolosha experience badan u soo labanay walaal waan soo taariikhi waxaan waxa badan ma soo joogaan adduunkan hada aragta nin reerkiisa ka warwareegaysanaya gabartiisa waqti la qaadanaynin hadal macaan oranaynin kulku la hadlaya si gurun la hadlaya ama hadalkeedu inuu ku soconin waa rag la dhibi waay dadka markasta oo wanaag sheeg isdhahan waa la canaanana waa la cunaa markastuu xumaan ku hadal isdhaha waa la cunaa taas dan waxa ku qasbaysa qofku inuu xilligi xitaa xafadiisa iman lahaa oo gabartiisa caawin lahaa sida galabkii oo kale caruurta la kala gaajin lahaa cuntada la habeyn lahaa romantic lug si fiican ula hadal lahaa bilik inuu meelaha u baxo PlayStation soo ciyaaro kubadan ku maqanaa inuu yiraahdo inuu banaanka waqtigiisa ku soo lumiyo gabartina ay kaliyada rafaado oo habeenkii niska dambe qoomeyso tiraado way maxan saamaanta u lahaa ma xilli dambe ka qoomeynaysa taas ka keenaysa anigii adiga hadda fiiri marka isku nimaano maalinka dhan waa kala maqanay okay xilligan oo kala isku nimid xilligan oo kala marka hadalla macna fiir ka soo baxaan hadda negative iga horgeyntid mar walba no wari asanana ma baahni no wari anisan ma baahni no ani hadu waxa ganaan ka baxaa luuqa gabar kale ay soo qabanaysa ala bislo wallahi waan isku ka haysana laba xaggan ayaantana ku deedeeyay ilaahay waxa taasa marka keenaysa in aniga meel kale isku mashquuliyo gabar fiican tahay gabar ixtiraam badan baa tahay qurux badan baa tahay no walaay bilaa gabar qurux badan tahay laakiin anigu ogeyn inay jecelsahay aniga inoo ogey inaa ku jecel ixir hadda ii keentaba ayada shukaan si la marayo inaan luuqada galay inaan isku soo maaweeliyo adaa igu qasbo waa saan saan oday duqo lixdan jir camal aba saas u dhaqmeebo yaa hadda waxas keentayba yaa isguursada shukaan si la marayo shukaan si la marayo waxaan keentaba markii live ka soo luuqa oo soo nasahay kula oo soo nasanay madax ku soo degsanay warkaa waxa waa luuqa madax ku soo degsanay aniga ma ogtahay inaan adiga meel la kaaga tagayn hadii oo kulkan isku nimaada labadeena hadal wanaagsan fiiri hadaan ku dhaho barkinta hadaan ku dhaho inaad si gacanta ku sii dhigto hadaan ku yiraahdo hadaa i tiraahdo sidan samee inaa gacmaha kula sii horreysiyo hadalka uurkaa ka soo baxay inaa afkay ka sii horreysiyo saas waay nolosha saxda taas waay wallahi ana meel ma tagay adna meel ma tagaysid laakiin hadii kulkan isku nimaadno hadal guraha fiiri afartan minidan wada hadlaynaa wari aan sidan ma rabo aan sidan ma rabo sidan maxay tahay qacda balaayada hadhow aniga wixii dhan dibay igu noqonayaan dibay igu noqonayaan anoo malab arkaya maxaad cari geynay hadhow waxa raadsana meeshii malab ka socdo he marka adiga ina isa saxda isku day walaal adiga hadda isa saxda waliba gabdhaha Soomaaliyeed dhan farinta ku socota ani waa arkay rag badan oo dib jirina fiiri bariska badan oo dib jirina arkay fiiri waxa ku sheeg walaal rag badan oo waxa arkay fiiri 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 waxa ku sheeg walaalkaaga igu ma socda aniga waxa ka soo dartabe xaysa dacarta iyo waxa ka sheekeyris aniga fiiri waxa ku sheega rag badan oo saaxiibana waxaan arkay wallahi reerahooga gelila sida u wareegaya orbislow he ma joogta xaafada runiyo banaanka ana waxa xaafada jooga waxaan dhaa banaanka ku maqanay sababta waxa ogahay ninkaasi reer u leeyahay caruurtiisii dadkiisu waqti la qaadan la aanu rabaa inuu waqti la qaato PlayStation aan wada ciyaarno kubad aan ciyaarno buurahan soo marnu rabaa sababta ma garanaysaa reerkiisi wuxuu gelilaya cabsi waa la cunaa waa la diirana
marka dantu waxay ku qasbaysaa inuu galo habeenkii niska dambe xilli oo caruurtii iyadii wada seexdeen oo cidna ku qayliyeen oo deriska xitaa shanqadhu cidna maqlaynin subaxiin uu ka sii kalaho kaasaa keenaysa marka galabkiisi waqti la idinla qaato duhurkii oo kale marka shaqada laga yimaado caruurta wax la idinla qabto guriga dhinaca laga qabto wax walba la idinka horeeyo koolkooliska kale agamayr agamayrka cidiya gurka howlo badan baa dhacaya howlahaas si ay u dhacaan qofku markuu telefoon idinkula soo hadliya markuu galabka shaqada ka soo bixiyo markuu daalan yahay iyo gacmaha waxaa lagaa rabaa inaad adiga dhulkaasi hadhow asaga qofkan istaadinayaba shaqadu maanta soo shaqaynaya shaqo ka badan guriga ka qabanaa dhulku tirtiraa cuntadu karinaa adigu waxwey cidiyaha kaa guraa caruurtu cabaayadaha ka bedelaa dhag hawsha dhan buu isku gabagabaynba makhrib iyadoon la eedaamin salaada makhribad wada galaysaanba mawaalanta adi laakiin wallaahi haddii kale dibadda ku soo qaado malinta gabadh iminka calacalaysa habeenkii ma soo galo bannaan kuu joogaa sidan uu ii galay waxaa keenaysa gabartii bay cunaysaa galabkii markuu yimaado waa laga diiraa jeeb iska daa ma noolo jirkiisu ma noolo hadal uma noolo maskaxdiisa xageed ku maqnayd xageed ka baxday shaqada xilli maad u kacday goor maad ka soo baxday xisaaba la daba gelina kalkuleetarka ka daranaas bishu kulka shan iyo labaatanka gaadho dhag waliba yurubtan iyo dhulkan qurbahan shan iyo labaatanka haddii gaadhana koob iyo tobanka duurnimo haddii gaadho koob iyo tobanka duurnimo haddii xagga u wareegata cadceedu shan iyo kombiyuutarka xilliga uu booska soo galo waxa laleeyahay ma soo dhacday shan iyo labaatanka soo dhacay mushaarka moogtaaga yurubtan waxaan arkay rag ila shaqaynaya markay koob iyo tobanka duurnimo dhaafta telefoon haddii la yaadaba wari dhegeyso war badana bismillah wadwadaha maagwa baastigaagi baastigaagi nolol baastigaagi aa ka hadluusaa umalena oo meesha wallahi cararka soomaaliyeed beena dhahaan wallahi wada ogyahay meesha waa laysogya anigu fiiri ani qof waqti badan soo qaateen ahay toddobiyo toban sanaada fiiri toddobiyo toban sanaan qof qaangaara ahay oo gabdhala sheekaysta waxa wey wax indhaindheeya waxa weeye reeraha faamiliyada ah jaarkayga kuwa siidiidee kuwa dumaashidee waan arkaa qaabasha ay faamiliyada u dhaqmayaan meelahay wax ka kala socdaan anu maanta waan garanayaa meesha wax ka imanayaan buuqu meeshu ka bilaamayo way i xisaabsan tahay saa darteed adigiiyo aniga hadda fiiri maxaa laynaga rabaa maa taqaanaa nolol ubax ubax yaraa dhexdeedna yaala ubax ubaxa maxaa looga baahan yahay inaad adiga biyo ku dartid anigana aan kaaga daba shugo looma baahno maanta adiga ubaxa waraabi anigana beri waan waraabinaa ubaxa markaas biyihiisi isleeg buu u korayaa si fiican laakiin haddaa hal mar biyaha ku wada shubno hal mar ka wada dayno ama wuu qalalaa ama wuu xumaano biyaha ka badanaya saasoo kale weyaan adi ani hadda markaan isla hadlayna waxa loo baahan yahay markaan hadal yaro macaan kuhoos dhigo adigana hadal yaroo kale idaa marinaysaa laba daqiiqad yar nasanaysaa relaxi baa yar qaadanaysaa waad soo baadhaysaa aye haddaan ani canjeerada dhigo sonkorta ama malabka dusha ka marinaysaa adugu haddaan malabka anu dusha ka mariyo shaah yar baad ku shubaysaa saasaa loo baahan yahay laakiin haddaad tiraa ka waran okay anaa malab ku daraya adiguna caged malab aad ku dulqabato no dema malab baynu wada cunaynaa ka waran haddaan anugu qaraadheeyo in yaroo qaraar aan ku yar dhex daro adigina aad qaraar kalon igaga dul maroojiso maya waxaa loo baahan yahay noloshan haddaan aniga farta dhexa taago ama farta cirifka inaa adiga taa kale saasaa loo baahan yahay looma baahna inaad farti u geysid hawsha hawsha u geysid mayna siya balaas adduunka loo baahan yahay laysmata waa in istaan waa wax walba inuu meynas iyo balaas yeesho arrinkeen iyo aqbalkeen waa fahmi kartaa wixii laakiin haddaa laba meel gaarigan hadda adduu baytariga dhaco gaarigan xariga lagu daaro ee gaariga kale loogu daaraya waa inaa casaanka casaankiisa loo geeyo madowga madowgiisa waa maynas iyo balaasaa la dhahaa saasoo kale waay aniga haddaan tusaale ahaan maynaska wado adiga waa inaad balaaska isdaba marisid adiga haddaa balaaska wadidna waa inaanu maynasku daba mariyo taasaa meel lagu gaaraa isdulqaadkaasaa meel lagu gaaraa isfahanku waa kaas waa in la isku dulqaato waa in hadalka wanaagsan laga raaco laakiin adiga hadda saa u wado iyo aniga saan u wado labadeenna waxbay noogu hagaagi maayaan sababta ani way jeceshay waan ku ogahay anagoon ku jecla waad ogtay kala hormari kala hormari kala hormari maxaa ka wadaa kala hormari anigu waa ku jeclahay dheh kaas ka bilaaw anigu waa ku jeclahay dheh adna way jeceshahay saas dheh aan kuu diidanay waa taasba okay anaa ku jecel adigana waa ijeceshay waa ogahay markay halkaa marayso waa inaa adigiyo aniga beri ka maalin fiiri waa matalanba reer baan noqonay maalinkii dhanaan kaa maqnaa ntaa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 a
ما أعرف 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 ما أعرف